محمد عبد الله سلاد أومار وزير كجديد كي يدولست هودا حكومة الصومالية أي شيء غي إن يكولستين سنة كان إن بقول كي بقول هي أدى دولست هودا الصومالية أي كهول جليان شقالة دمانتو الصومالية وحو نشي غي إن تنيو إنتي هي أدى لوسو رجيم مقدشو أي جعنت كوهين ضد أجنبية بل سمانتا أي كجرتو جعنت شقالة الصومالية أو هسي ماذا دولة الصومالية تاس ayuuna sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay umada Soomaaliyeed waxaan xusuustaa markii inala soo magacaabay oo saddex warqadood ay noo kala timid aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saddexdaba laga codsanayo inaan hawada ogolaano in contingency la saaro in intaan diidnay safar aan ugu tagay Nairobi shaqaalaha aan la kulmay shaqaalaha sida goonida aan ula kulmay ee farxiga ku jirtay Axmed Macallin iyo Sheikh Jaamac iyo dhalinyaro kale oo tiro badan intaana badan waxaan isku raacsanayn in hawada Soomaaliya la soo wareejiyo oo laga maamulo waddanka gudahiisa waxay dad badan aaminsanaayeen inayna arintaasi si sahla u soo hagaagi karin laakiin bishii Juun 12-keedii 2017-kii aniga iyo Axmed Macallin waxaan tagnay Montreal ay ka wacayaanu tagnay waxaan ku soo qancinay inaan hawadeena maamulan karno iyagana waxay rabeen inay nagu qanciyaan inaan hawada kala qaybino laakiin innaga ayaa waxaan ku guuleysanay in aan ku qancinay in hawadeena aan awood u leenahay inaan maamulno waxaa jira dad kale oo injineer ah oo naga caawiyay runtii plankii aan wadanay ee aan Montreal ula tagnay bishii December 8-keedii 2017-kii waxaan halkan xaflad ku qabsanay markii aan dhameystirnay qalabkii la shaqeyn lahaa centerka ku yaalay Nairobi oo 22 sano noo kiraysnaa oo dadkeena ay ka shaqeynayaan. Bishii March 8-keedii 2018-kii waxaa noo soo wareegay 36 ka mid ahaa shaqaalihii markii hore aanan aaminsanayn in xamar loo soo guuray. oo xamar u soo guuray oo shaqada halkan ka waday June 8-keedii 2018 waxaan si permanent ah joogta ah u soo xirnay xafiiska Nairobi ee laga maamulayay hawada oo dad badan ay runtii ay u haysteen inay marnaba aynan arki doonin maalinta la soo xiro Nairobi loo soo guuray xamar alxamdulillah waxaan soo gaarnay guulo isdaba joog ah oo Ilaahay inoo suurageliyay marka ugu horreysa marka labaadna xukuumadda ay inoo suurgelisay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga oo nala shaqeynaya iyo shaqaalaha aad arkaysiin ee halkan fadhiyo runtii bishii July dhammaadkeedii 2019-kii shaqaalaha u shaqeynayay hay'addaas magacyada kala duwan soo yeelatay oo markii hore ay kawa contract kula jiray dad ajnabi ahna ay maamulayeen madaxdoo dhan ay ajnabi ahaayeen ayaa waxay u soo wareegeen inay noqdaan shaqaale Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya oo siman. Bishii August 1-deed waxaa nagu soo wareegay dakhligii 20 sano ee hay'ad ajnabi aruurinaysay, hay'ad kale oo ajnabi ahay ku wareejinaysay oo nalo maamulay ay nagu soo wareegay. Maanta innaga ayaa dakhligina maamulna, shaqaalihiina waa shaqaale Soomaaliyeed. Sanadkan dhexdiisa wuxuu Ilaahay awood inoo siiyay in shaqaalaha technicalka ah manajerada iyo kulli ay noqdaan 100% dad Soomaali ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidaad arkaysiin rag iyo dumarba waa hay'adda ugu badan ee dumarka ay ka shaqeeyaan sidoo Axmed noo sheegay waana arkaysiin shifti kasta oo gasho gabdha ayaa ku jira aqoon dheeri ana u leh saadaasha hawada iyo maamulka hawada. Mudan ra'iisul wasaare insha Allah taala sida uu Axmed sheegay waxaan ku howl jirnaa juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan dhameystirno shuruucdii xeer hawsaadyadii noo ogolaanayay in aan siino dayacadaha laysimado bayladyada laysimado airdromiska airborrada inaan certification iskoona siino insha Allah tacaala. Dowladda Soomaaliya ayaa dabayaaqadii sanadkii 2017-kii ku guuleysatay inay la wareegto maamulka hawada Soomaaliya oo muddo 30 sano ah qaramada midoobay ay ku maamulaysay dalka Kenya. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, راديو يو تلفزيون كاسيتي مغالدة مقديشو.